ay taariikhdu tahay 13ka bisha September 2020 waxa madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ku qabsomay shirki wada tashiga dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa shirkaas maanta gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkani waxa uu dhameystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray kaas oo ku qabsomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug madaxdu waxay isla qorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hannaanka doorashooyinka dalka hagi doona madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceed la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xiran yihiin waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u mara dhari lahaa aad baad u mahadsantihiin wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waa idinla wadaagi doonaa aad baad u mahadsantihiin